السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونقصنا خيار تقدر أنت قيمة هنا جمود النهاية وذا نقدا ونساي ميل البعد دكتور كسود وهذا ورقة تلفزيون قسم نيوز وحيل قالوا كله أدو برتين إن أذكر عطان شاشة دا وربهين تسم نيوز قد بدا أدكو داون دونتان ورقة يجا وحاكم دا رئيس الوزراء الصومالية وقدومي يشير لوجه اللي يأمن قدر الكام mid kamida musharrixiinta oo taagan xilka madaxtinimada ee maamulka galmudug oo lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo xariga ka jiray xarunta CID gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu maamusay sanad guuradii 2020aad ee ka soo wareegtay aasaaska golaha abwaanada Soomaaliya maamulka jaamacadda Goolis oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadaasi ee magaalada Laascaanood wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafurtay mashruuca daweynta xoolaha qodobadan iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa ku arki doontaan wararka telefishinka Soom News u diyaar garoobay qodobadan oo faahfaahsan